qaar ka mid ah aqoonyahanka cuqaasha iyo salaadiinta ku dhaqan degmada ceeri gaaboh ee gobolka sinaag ayaa waxay xaal ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay mid ka mid a siyaasiyiinta ku dhaqan deegaankaasi, kaasoo uu ku dhaliilayay siyaasi cabdilaahi axmed maxamed dahab oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee somalilan. waxaanay siyaasiga hadalkaasi ka siiyeen xaal iyagoo tiriyay isla markaasina ka warramay waxqabadyo kala duwan oo siyaasi cabdilaahi axmed maxamed dahab uu deegaanadaasi ka fuliyey. odayaashan cuqaashan iyo waxgaradkan oo warbaahinta kula hadlay magaalada ceeri gaabo waxay xaal ka bixinayaan hadalkaasi ka soo yeedhay mid ka mid a siyaasiyiinta deegaankaasi oo eedo u jeediyey siyaasi cabdilaahi dahab. waa caaqil jaamac cabdi maxamed. waxaan halkan kaga warbixinayaa xaaladda cabdulaahi axmed daamur ee ina jigraale ku eedeeyey inaanu xaal iyo boolajiis ka siinayno cabdulaahi axmed daamur oo ah xubinta keliya ee gobol salaag muuse ismaaciil bari abar yuunis bari ugu jirta golaha sare ee xisbiga, annaga oo kaga caban lahayn xisbiga. laakiin maanta cabashadeedu noo dambaynayso waxaanu xaal iyo boolajiis kaga siinaynaa hadalka xasan jikaale. xasan jikaale oo aan ahayn siyaasi rugcadaa, oo ahayn matelin sidoo hadalka u dhigay cabdixaamid sheil xaamid saalax muuse ismaaciil aan ku metelin hadalka. cabdulaahi axmed daamur wuxuu gobolka u taray gobol salaag ama u qabtay, waanu ognahay sida isgaarsiinta, sida jaamacadaha iwa miyo wixii la mida siyaasa ee axmed daamur isagaa u dhuun daloola, isagay u taallaa, isagaanu kaga war sugaynaa halkii uu door u bido ayaa reer kale u dooro u dana. sidaa ayaanu xaal iyo boolajiisna ku siinaynaa kuna raalli gelinaynaa. maantana hal madaxweyneba isagaa noogle oo aanu ugu ducaynaynaa kana sugaynaa gobol ahaan iyo beel ahaan iyo cabdixaamidnimo saalax muuse ahaan iyo muuse ismaaciil ahaan iyo abar yuunis bari ahaanba. hadalkaa halkaa ka baxay saxaafadda odayga adeerka yahay ka yidhi mid cabdixaamid yirid maaha, waa mid shaksi yiri oo xasan jikraale. cabdulaahi dee waa nin odaya, wuxuuna ku maagayaa maxaadu gashay, meesha aad ku socotaabaa kurmiya mugdiyada teliyo, waxaanu qur-aanka ku soo dabaqayo iyo haddii cidla maagayna qur-aanka lama soo qaato. qur-aanka dee kalaamkii ilaahay weeye dabusoonaan iyo wacd buu leeyahay isagu. mugdi ma gelina wax ogaala inaan ku socdaa haddii uu ku tuhmay xisbiga kurmiye, unbuu ku tuhmay inuu kusii socdo. waa xisbigii talada hayay, waa xisbi ammaanan, waa xisbigii muddo dheer haddeer dalka wax ka soo qabtay. hadduu siyaasi yahay oo haddeer ka tegi kan siyaasigu marba meesha dad ku tirtuusirado ma halka kan waxba kuma joojinaan. dee wuu ka bedeshay oo mid kagu galaa ceeb kuma qabo. hadduu ka bedesho xasanow wadani ka bedesho kulmiyo galo wuu ku saxan yahay. kulmiyo ahaan xasan ugumaa dhaan iman, wadani ahaanna ugumaa iman. laakiin odaygaa uu maagay mid naga qabta hadalkaasi dee ma aha xasanna dee waa nin odaya, inuu hadalkiisa u fiirsadaaba habboon. hadalku goobta loo keenaya annaga reer ahaanba midaanu dee raalli ka nahay maahay, waa masalada meeshana keentay. hadallo horaa ka baxay halka kan oo boos lagu maagayey oo ragga noogu sarreeyaa teeka kugu sarreeyaa ku lahaayeen dowladdu ha soo yimid, waxaasuu meyna baa iska tegey, iska daba tegaya. annagu raalli kama ahayn siyaasigaana xaal baanu ka siinay arrintaa. xubintaasaaba xisbiga wadani ku jirtay xubintiina cadaaladdarada wadani aanu awalba ragga yagan qaarkii kaga tegay, hadday isagiina kaga saareen hortu waxba haddeer ka hadli maayo. oo in aanu tolka yagii kale ku aflagaadaynona ma wanaagsana, horena rag loogu aflagaaday, looga cadaaladdarro loogaga sameeyo xisbiga. xisbigu hortu waa xisbi cadaaladdarro u taagan, waayo anaa waxaan ku caddaynayaa rag badan oo golaha dhexe oo u soo tabcay oo u soo daalay bay sidaa u burburiyeen. anigu xisbigaa wadani baan ahaado, ilaahay waa iga reeyey oo kulmiyo markaa galay baan barwaaqaystay. ilkiinoo hadda waaba ii soo baxayaanoo indhaha waa dhawaytay, indhaha kama arkayn wax oo wadani baa iga tuurtay. hadda indhihii waa ii dilaaceen, ilkaana waxaan rajaynayaa in ay ii soo baxaan. hortu taa waxaan leeyahay cabdulaahi axmed daamur xaal baanu xasankaasiinay hadallada uu yidhi.